بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا جيستيال ملك ستار جوكتان كسر وادا برامج كي تضبات كي يا سومالي لان او وقت كنا وكالات كلاس وانجبتان اذا عاد غيرن كي ريريو هرقيس عود كجمهورية سومالي لان اهلا بوحين برامج كان كسر وقالنا قضبات تضبات كا سيدا عيو حيابي هيقوة وينا تضبات كان وحين برامج كي نكوية جدونا مدح منها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبدي او شعب كردقان عاسمة هرقيس كلا قيب قليتو كسجد صلاة عيد الاضحى جيست كلام مدحوينها سومالي لان ايا قيبها كردوان بلشدة كردقان عاسمة سمد بوقشو ugu tagay goobaha ay dadku isugu yimaadaan munaasabadaha ciida intaas ka dib madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan Soomaaliland uga digay khataraha uu leeyahay mukhaadaraadku isagoo shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amaanka maalinta adhaxda ee maalinta islaamka ugu weyna ee samada furan tahay ee lagu amray isbuuciga dacaystaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wixii balaayaba ay naga duugo ilaahay waxaan ka baraynaa dalka iyo dadka iyo diinta way inuu noo wanaajiyo ilaahay waxaan ka baraynaa in qowdka iyo horyaha iyo adduunka way inuu hagaajiyo ilaahay waxaan ka baraynaa inuu naga ilaaliyo fidna iyo mixan iyo khalkhal inta uu ilaahay naga ilaaliyo ilaahay waxaan ka baraynaa muslimku naga dhigay oo nabo u waaye kuwa islaamka ku dhaqama ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta kulaada ilaashanayaan ee aawada bulshada adduunka iyo dadaalka adduunka ay diintooda sii jiyaan inta uu xaqiiqo beeyaa walaalayaal diinta waxa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo booliska ilaalinaya oo baaximistanka ilaalinaya waa caqliga waxay ugu soo batay fasahaad caqliga xumaanaya haddii ummadii caqliga lagu xumeeyo oo caqliga xumaadana diinti baa xumaanaysa dalkii baa xumaanaya adduunyadi baa xumaanaysa aakhiradii baa xumaanaysa walaalayaal waxay noogu soo martay wax la yidhaahdo mukhaadaraad oo banaaya oo magacyo badan khamri leh xashiishad leh qaar kale kiriin leh oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahaday muslimiinta soomaalilandig iyo muwaadiniinta soomaali dallaandegan iyo inta soomaalilaad jecel iyo inta aakhiradooda jecel waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo uu ka wan yahay in ingaari gasho maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriya waa musiibadanaya maalin walba waxay maqanaa intaasoo xashishada waa sii badanaya walaalayaal waa aafo laynagu soo daayay hadday nanku yaryo ku weyn rag iyo dumar culun iyo caamo caruur iyo ciroole haddaynaan rayga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin war ummaddii iyo da'yartii waxa lagu soo wadaa mahlaku walaalayaal maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xiran nooc kastaba ha ahaatee waa mashkalad aynu u baahan nahay in laysu taago Soomaaliland iyo wixii aadamaha jecelba dowlad ahaan dad ahaan xataa dowlaha dariska ah in layska wada kaashto sida la dayano waxaan ku moodayaa maalinta ciidda ururada Soomaaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaha jooga ee aan dadku aad u dhaareeyin in laga wada galo oo si caqliyana loo galo curimada walaashinka kooban baa saaran intaasoo masaajid baa dalku leeyahay curimada intaa waa dhegaysanayaa idaacadda inta u badan waxaa ka baxay tifiinada waa curimo curimada waa arrintaa haystu taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diini waxaa ka qabtaa sheegeen oo dawaxa galeen waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuulada iyo macalimiinta waa dagaalka gala arrintaa oo arrinta lagu baraarujiya waxaa la mid ah madax raqabeedka cuqaale odayaale waayeelle waxaa dagaalka laga doonayaa dalaan dhammaan inta ilaahay aftaxmada siiyey ee gabal wax ku sheega ee hadal wax ku sheega cilmidu dhegaysato dagaalka waxaa ka warkaan galaya dowladda iyo madaxweyne ciidamo
maayar barasaabo dhammaan waxay farayeen inay dadaalka ugu badan saaraan inuu dacal loo ilaaliyo ilaahay dambigeena ha dhaafo kiwaanka ha dhaafo ilaahay anaga ugula ducada dad muslimiina oo isoo go islaamka iyo dalka ula shaqaysa ahla inaga yeelo cadaadeeda rush iyo fash iyo reer ugu joogsa allah ka yeelo cadaadeeda soomaalood ilaahay ka yeelo reer nolol joogsa dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici oo qaybaha kala duwan ee bulshada kala qayb galay munaasabada ciidal adxa ayaa fariin u diray dhallinyarada reer somaliland sidaa la sheegay culimadii noo sheegtay haddaynu nahay reer somaliland maanta waxaynu haysanaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inuu ku shuuri dhaqno ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu noo siiyey inaad ku shuuri dhaqno lain shakartum laasiidanakum ilaah yidhi walain kafartum lacadaabu aliim walaalayaal waxaan isleeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho ilaahay waxaan ka baryaynay ilaahay nabad inoogu rido ilaahay uu naga aqbalay nabad bay noogu dhammaatay nabaddaasi waa ta mar walba aynu ilaahay nagu mahaddaqna ah haddaynaan nabad haysanin lana shaqaysan maayo lana cibaadaysan maayo xukuumaddu waxay diyaar u tahay mar walba heegan u tahay waxaa lle wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo hadday tahay xashada hadduu yahay khamri xukuumaddu waxa lle wixii taalkeedaa kalama hadhayso waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya way u taagan tahay xukuumaddu haddaad shacabweynihtii waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda maandooriyaha inaad ku garab joogsataan ciidanka ciidamada kala duwan amniga ee booliisku horeeyo ee ugu jira halganka sidii looga cilibtir lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya waad ogtihiin mukhaadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiyo waa kow qoysaskeenni haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna intaas oo sharafa iyo karaaba iyo aroos baa dhacaya waxaad arkaysaa sanad gudihii laba sano gudihiina reeraha burburaya waxa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha dabeecad iyo dad isafgare waaye maaha waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad uuba qaadanayaa kolkuu inankii dhallinyarta qaadkii qaato dee mas-uuliyaddii reerka u gabayaa waxaynu u baahan nahay in dhallinyartu ka foojignaato oo nolosha uu abuuray iyo reerka uu abuurtay qiimihiisa fahmo oonun qaadkani qaadan iyo balwaddani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin marka waxaynu u baahan in dhammaantee ka dagaalanno in balwadaha iyo maqadaraadka dhallinyarteennii iyo reere qoysaskeennii duminaya inaan dhan ugu wada jeesanno oon xagga diinta iyo islaamka iyo wanaagga aan u jeesanno dhammaantee waxaan u baahannahay haddaynu reer soomaaliland nahay inaan iscaafinno inaan wanaag ka wada shaqayno xumaanta iska wada reebno taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno adduunyadu mucaamalay ku wada nooshahay sida innagu inta dhexdeena aynu mucaamalo ugu dhexno oon ugu nool lahay aynaan u kala maarmin iyo caalamkuna u kala maarmin caalamka aan rabno inu wax nagu darsado ama aan rabno inaan ka mid noqonno waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo sidaa darteed waxaan leahay ummadda reer soomaaliland maanta waa inu u diyaar garoodaa nabaddii ilaahay uu siiyey doorashooyin nabad ay noo dhacay sidaa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanay inaan wanaageenna haddaan inagu iswanaajinno adduunyada iyo cid walba iyo ilaahay baa ina kor noo qaaday karaamadeena sharafteenna
sidaa darteed waxaan mar labaad hambalyeynaya ummadda reer Soomaaliya ku hambalyeynaya ciid al-adxada ciidda barakaysan ilaahayna siiyey ilaahayna waxaan ka rajaynayna in dhammaanteen inta xaruusanna ilaahayna caafiyo inta caafimaadka qabtana ilaahay u siyaadiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu dhegaystayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabayna barnaamijkii toddobaadka iyo somalilan barnaamijkana waxaa idinla socotiinaya anigoo mustafa cabdidalaaxa barnaamijkan mid la mid a intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo Somaliland kamiya wa isku kulaha